so riwaayadda maaragtay characterka ninka wallaahi bilaahi adduunka waxba go-aansaday ba characterkaasoo kale inaan noqdo saas u socdo joker maaragtay the fool yeah because waxyaalo badan baad ka baranaysaa ya adduunka dad saas u daawatiduuno ya aan dadka iskaga dhigin maaragtay wax kasta inaad garanaysid just damun iska dhigtid ya adduunkana qoyar baad u soconaysaa ilaa iyo meeshaad rabtid markaad ka gaadhay bad iminka walaa wixii oo dhan waan usoo wada fiirsatay maadaama iminkana dee naag weynaan ahay ya waxaan arkayaa wixii oo dee soo noqonayo soo wada noqday iminka oo dee ecodin baa socota markaasaan isi walaahi oo bilaa creativity ma jirto ilan waxaa lagu leeyahay haybadda ama giftka qofku leeyahay dadku leeyihin society gu leedahay waa markay creativity leeyihiin soo maaha waa markay aftaanimo leeyihiin farshaxanimo maxaa la yidhaha anshaxnimo like waxyaalo badan oo de creativityga ku saabsan markay leeyihiin ya marka soomaalidii hore dad walaahi wax badan garanayo oo adduunka wax kasta oo riwaayad kasta oo ka socota ya qisad kastaba ka socota ila idinku af keliya unbaad ku dhegteen oo tiraahda afkan weeye afka adduunka ugu fiican ee carabigii baa maskaxda laydinkaga shubay waa af ka mida un afka kushiyaatigu ay ku hadashaan maaragtay dadka kalaa loo jilcinaya marka riwaayadaha iyo sheekooyinka loo sheegayo yaa dad baa jira carabkoodu adag yihiin waxba af soomaaliga aanay karaynin weligoodba ya hadday is ilaahaan ku hadla ya unless dee aad qarni from qarni to qarni hooyada ay soomaaliyad hayd oo afkan ku hadlaysay ila iyadaa ku baraysay ma fahanteen marka carabka yaa waa la kala fudud yahay oo dee carabkan baa xarfo badan iyo sound badan maaragtay adduunku waa vibration weeye mootahay carabkan baa keenaya xitaa qur-aanka marka la akrinayo dadku waxay ka helaan siduu qofku u akrinayo nacam siduu u pronounce garaynayo ereyada qaarso ma ah adduunku waa wada tiyaatar weyn weeye tiyaatar weyn baynu ku jirnaa odaygii muxuu ahaa odaygii shakespeare la oranayay shaksuber wuxuu yidhi adduunka oo dhani waa tiyaatar dadkuna nin iyo naag rag iyo dumarkuna waxa weeye players ya shaxday ku jiraan marka sheekooyinkuna waa la isku dul dhisay ya sheekadu sheekay ku dul dhisan tahay ya waa maxaa la yidhaha 1001 Arabian Nights sheekooyinkaas alf layla waa waxaasun baa sheekadaasun baa lagu dul abuuraya wax cusub ma jiro marka inaguna waynu leenahay sheekooyinkana dib masarnu bay ku geenaysaa masar iyo kushaydkan bay ku geenaysaa imika sheekooyinkan caanka ah qarniga lagu jiro ya iyo qarnigii horeba ilaa imika wixii ku saabsanaa 1800 ya unbaa dib loogu soo celinaya boqolkii sanaba mar imikana boqolkii sane lasoo socda ayaa taariikhdii la dhigayaa marka inagu waynu hurudnaa ma fahanteen dadka wixii wax garanaysana ama way dhinteen ama dee ciil bay meel isku soo xidheen because dad fahmayaan jirin dadkii oo dhan waxay noqdeen wada dad dee wada hurdo oo maskaxda laga dilay oo laga qabsaday dadka maskaxda ayaa ka dilaya oo ka qabsanayana dadkoodii unbaa loo keenaya lagu leeyahay wixii dadkiina maran habaabiyo waxaan ka dhaadhiciya ya diintu waxa weeye waxay ka mid tahay gruubyada waaweyn ya oo qof kastaba alliance-ka ay ku jirtaa uu group ku dhex jiri karaya laakiin ma aha inay traditionkaadi iyo dhaqankaadii kaa lunto because taasaad ku fahmaysaa diinta haddaad qof tiraahid dhaqankaygi iyo waxaygii oo dhan baan tuurayaa tanaan fahmayaa dee ma fahmi karaysid because qisas bay ku dhigan tahay waa riwaayad weeye ya marka taasi waa taa waxaynu dib ugu laabanaynaa kaararka ya iyo sheekadii echo so anigu horta iyo badan maaragtay sheeko xarariyo adduunka ka socota greek ha la yidhaha latin ha la yidhaha roman ha idhaahaan balaayo ha idhaahaan waxaan oo dhan waaban soo wada akhriyay ya marka waxaan soo fahmay sheekooyinkan inay isku dul dhisan yihiin oo la isku dul dhisayo ya kontonkii sana boqolkii sanaba waa sheeko weyn baa la dhisayaa laakiin waxaa ku jirta every 10 years 20 years sheekooyin kale haddana lagu dul dhisayaa sheekooyinka ilaa inta boqol oo sheekada weyn laga gaarayo ya markaas haddana dib loo soo wada bilaabaya marka filimada iyo tiyaatarka soomaaliga waa beri ya wixii waa beri oo dhan waa la wada gurtay oo iminka waa waxaana Hollywood ku shaqayso runta haddii la isku sheego haddaad wax fahmaysiin weeye qisooyinka badan marka hore buug baa lagu qorayaa
yaa qof baa sheekada la boodaya sheekooyin badan oo dadka Soomaalida iska leeyihiin baa jirta oo dad ajnabi intay qaadeen sheekadii buug ku qoreen yaa buugina filim ka sameeyay haluna lacag ka sameynayaan dee adiga dhaqankaadu bay waxaas ka sameynayaan soo maaha haluu toona aday kugu qabsanayaan oo waxay ku oranayaan copyright ka anaa leh sheekada yaa patent baa lagu dhigsanaya marka inaga ayaan darada ina haysataa waa taa kuweeni wax yar yar fahmayena lacag baa u daran yaa halkanaa laga qaaday maxay tiri gabadhii garaan wiilwaal maxay tiri magaceedii maxay ahayd timiro ahayd soo maaha timiro waxay tiri hunguriga isku raacaan yaa marka rag iyo dumarba hunguri baa la isku raacay yaa waxaa dhacday wixii la oranayay conferencekii ama dee qiimihii dadku lahaayeen baa dhintay yaa oo dee waxa la wada noqday ekoyaal imika waxyaalo badan oo habeen iyo maalin dadka laga dhaadhicinayo unbaa lagu soo celinayaa oo waxaan laga dhigayaa wax cusub inay yihiin so ana waxaan oran lahaa haddaad sheekooyinka gumeedka adduunka ka socda rabtaa si fiican ood fahantiin horta sheekooyinkii Soomaaliga dib ugu laabta yaa sheeka xariiradii Soomaalida oo dib ugu laabta oo naanays buu ahaa horta oday sheekooyinkiisa wada tabiyo mogtahay sheeka xariirkaas sheeka xariir baa la oran jiray yaa